سلام الله عليكم كل انتو ناكسان خيارتين كسو دواد حبين تلاواتي شاكوين كيوغو وينا دنو دو كبادا عاكتو مورا دورو كساب سان عالم كنين ديلد دا كساري دونا استمر كانا كدلو استاقي دونا قد بدا برامج كانا اتكو مغلي دونتان ادو فربدين استمر كانا وحا كمدا طبعا لاعبين هدي اد مغلي جرتي دنو دو كبادا عاكتا وح ان كجري ما هدا عاو كوشاقيا وا ملتري با قدودي لاعبين با قدودي hay ka gadoodayaan waan ku haya wali ma ciyaarayno kubada cagta way dhigi doonaan sheekooyinkaas baa soo baxaya waana ku haya wali ba gadoodka kubada cagta hadda ka soo socda waan ku soo gudbin doonaa aan united waa lagu dhaleelaya go'aanka ay qaateen Jadon Sancho iyo ku yibiyeen adigu ma la qabtaa iyaduna fikirkaas waxa ay abaha ugu waweyn ugu dambeeyay baan ku soo ururin doonaa dabcan aan urki ugu waweynaa ayaan ku haya Camavinga waqtigu soo noqon doono iyo Andrick xaaladiisa markaasi goorma lagu soo bilaabi doonaa iyo Nunes iyo sheekooyin kale kuwa iyo kuwa kale barnaamijka markaasi oo kugu soo gudbin doonaa isla markana wax badan baan ka warami doonaa hadii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar si share gare saaxiibadina la wadaaga meel kasto aad joogtaan soo dhawaada horto marka la eego Pep Guardiola wuxuu yiri hadii aniga Arsenal duucan kulanka Arsenal aad baa looga hadlay wuxuu horta mid baan idin sheegayaa Arsenal hadii aan ra'yi kale ka yiraahdo waxba laygu tuumi doonaa buu yiri mana rabo inaan markaa wax kale ka yiraahdo isagu wuxuu ka hadlayay naadigan iyo waliba siday u tartamay sanadii ugu dambeeyay war wuxuu yiri Arteta hadaan wax ka yiraahdo waxa leelaya buu yiri ninkan aqliyadiisa buu ku ciyaarayaa iyo umuro oo dhiniyan ama maskixiyana buu la imanayaa marka ma dhigi kara buu yiri ani koox fiican aan wataa buu yiri laakiin kooxda aan wato koox ka fiican waa Arsenal buu yiri isaga wataa sanadii ugu dambeeyay meel wanaagsan bay ugu markaas tagayeen marka waan is arki doonaa buu yiri laakiin waxa intaa ka badan aan uga faafayo ma rabo Jadon Sancho nadii ku badda Manchester United buu ka tagay wuxuu ku biiray Chelsea dood fara badan baa ka dhalatay qaabka wax loo wado inaysan waxba ka soconayn marka aad fiirisid nadii ku badda Manchester Chelsea waxa la tilmaamay wiilka la yiraahdo Jadon Sancho iyagu qaateen ninka la yiraahdo James oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta City golayaana waa Ingiriiskan u soo qabtay wuxuu yiri saxii ugu fiicnaa xagaagan waa ku biiristi Jadon Sancho Chelsea uu ku biiray markaas ninkan wuxuu soo bandhigay todobaadkiisa ugu horeeyay qaab ciyaareed fiican buu yiri Bournemouth sidoo uga hortagay hadii kulanka saas uu ku sii wado wax weyn buu noqon doonaa buu yiri quality uu leeyahay dabcan labadii naadi waqti ku qaatay naadiga Dortmund naadiga markaasi jilisaad wuxuu la sameeyay waxay noqonaysaa Dortmund mar kale inuu soo celiyo buu leeyahay saas daraad United rabaha bay ku noqon kartaa buu tilmaamay marka inkastoo laacibka laacib mazaaj uu yahay wax badan la dhaleelayo laakiin haddana ha ka tagin mar walba chance ku jira oo canugan quality-giisa la iska ma inda tiri karo markaasi marka waan arki doonaa shakada ku saabsan military ba gadooda haddii aad maqli jirtay hadda wax kale baad maqleysaa wax ka duwan baad maqleysaa wax cusub baad maqleysaa waxa jira laacibiin dunidu kubada cagta isla markaana gadooday gadoodka markaana ka hadleyno waxa maqli jirteen wadan hebel military ba gadooday laacibiintu waxay leeyihiin maba ciyaareynaa sababtoo kulamo badan ba ciyaareynaa bilayn Rodri wuxuu yiri macquul maaha buu yiri waxaan ciyaareynaa anaga xiliyareedka ha kubadda hadday fiicnaa haddaad rabtaan waa inaan anaga nasanaa buu yiri Conte wuxuu yiri waxaa iman doonta waqti aan ku qasbanaan doono inaan gadoono aan ma ciyaareyna dhaano waa diiday inay na fahmaan buu yiri laakiin dariiqada kaliya nagu fahmi karaan taas waa buu yiri waxaan caqli maahayn caqli kale la imaado buu yiri saa hadday ku socotana waaba gadoodayna taageerayaasha Ronaldo ayaa degaan degaha ka dhigay ninkii Casemiro ahaa Casemiro markii horeba duufaan ba haysatay waxba laga sheegayay daliilo baa loo jeedinayay Man United way dhaliilaysay marka laga canugan sababtoo ah canugan hadda waa dugtiil xaaladda sida hadda wax ku socdaan waxaan qurux badnayn way galab galabnimo iyo aad noo keenta baa dheeri hadda ma Cristiano Ronaldo dabaaldegiisa ha sameeynin baa garnaajo iyo 70 garnaaj isagoo dabaaldegii rabo Ronaldo qaabkiisii kabna uu ku sameeyay ayuu isagu markaasi sameeyay moogta in soo orday uu fariisana saas gacmaha leeyahay sida Cristiano kale marka anugan de mar walba sidaas buu sameeyaa
مركو دي ربي كدا هذا مركو هذه تايرش يونايتد باقا كوي ايا قاع ككعي مركاس ما وقت هاي تيري هنري لبعد يسوق انه نكون دونو نينكي اها بوكايو ساكا تدوات كان هدي ويسوق اوودو اسيستينو كو سميهو بوكايو ساكا نادي سيتي وحنا نكون كريسه انه بربري ريكورد كي تيري هنري شان كلان اوغو هوريه اما انه دليا اما انه عاويو اي وها هور او سميهو تيري هنري 2004 2005 Everton bo laba ku caawiyay markaasii ogsoono Middlesbrough bo saddex mar laba ka dhaliyay midna ku caawiyay Blackburn bo midna ka dhali midna ku caawiyay Norwich bo laba ku sameeyay assist ya Fulham na assist bo ku sameeyay hadii Man City uu ku sameeyo shan kulan oo xiriir dhab ah u noqonaysa ninka la yiraahdo Bukayo Saka taariikh weyn ayuu isku goli doonaa Thierry Henry ga cusub ee malakiinta markaasii afwan nadiga Gunners Arsenal ayaa markaasii loo tilmaamayaa marka ساز بالله إني كان والله أمانة تاريخ كله بيسوق لي دهنا طبعاً هانسي فيليك مركز أيو كعري إنه سنكب قينين حديث إنك استوى لجبة دي حد أنا إنه كفانا يو روحوا يري السود وهذا وح أنا نيجي دين شيء جيو ووح عاد بيري أنا جو وكفانا يا مركز لا جو I'm proud بيستعمله ولي بحيتها وعيري سيدا حد بحيو كسعدان أنا جو وكفانا يا wuxuu yiri waan aqbalayaa guul darada 7 kulan baa janis haysana waan sii socon doonaa waan idin ku celinayaa buu xalan idin sheegay maantana idin ku celinaya kasado wuxuu yiri ninkan ma dhaawacna jug ba gaartay kasado cunug balaaye bay qaba cunuga kasado ma daawateen cunuga kasado waxa leedahay cunugu sidoo u ciyaarayo cunugu iska yaraada hatta kursiga gaidka aan la soo fariisineyna hore ما جران كرو ما جران كرو مرجع برنال بقى واحد كلاها كرسي كيت كوا مرجع مر لو كان داو عم مرك كان إنا سعر كيسة أرجنو وحكوت مي داو عم برنال الله ما أركي لين أدي كلا طبعا نادي الملكيين تدا يا ملكي كهل لينايو مرجع معارضة ملكي معيته محنو وغلد لين ملكيين تدا كهل لينايو ده ما أنس ليجسنو كارليتو أنجلوتي Endrick wuxuu yiri ninka horta waa degan yahay aad buu muujiyay inaan isla weynayn in badan ma hadlo buu yiri garoon gudis uu ku shaqeeyaa dabcan kulamada soo aadan ku bilaaban doonaa buu yiri sidoo kale ka Mavinga nooga waran baa yiri Mavinga wuxuu yiri isagu si wanaagsan buu degan yahay xaalad wanaagsan buu ku jiraa waa tababarka buu toos soo aadan bilaabi doona ninkan waa laacib qad dhexe ah oo bedeli doona qadka dhexe kooda malakiinta buu yiri malaki 180 darajo ayaan bedeli doonaa isla markaana wax badan ka sameyn doonaa buu tilmaamayaa sida kelmaddu macna u leedahay marka odagu warkiisu waa ka Arne Slot waxa leeyahay waa hadlay waliba ogsoono Arne Slot waxa la hadlayaa isla markaana aad la isu weydiinaya Darwin Nunes goormuu ciyaaraya horta wuxuu yiri ninkan fursadiisu waa heli doonaa dhawaan dinkan ninkan wuxuu yiri nin tijaabo badan inaad aragtid Jota in la tartamo ma saarana buu yiri banniga wanaagsan buu isoo kulamadii ugu dambeeyay sameeyay sidoo kale ninkan fursadiisu way iman doontaa ogsoono laakiin Liverpool ciyaaraha idinka xiran tahay kulanka sa lineup ani Jota jooga noona si lineup bidima dhahay laakiin anugan maxuma anugan waxa waaye un wax la qaso markaad u baahan tahay ku soo bilow maanta oo soo soconaya kanu de kubada ka dafaya kanu miistaagay maanta oo dhan saas u wareegaya markoo idan fici doona marka wiilka reer Liverpool bishaara u soo socota baa leeyahay si shar gareysa dadka